مركا سؤاش انت بدن الاسويدنا وحيت هاي سيداي كسور تقشي إني اغادان على الشباب معناها ان رينا هالكا عيدا لغو قريو معناها بحكو ان ضد فرب بدنو معناها اي كاترسان لشاقي ان عيدا كجران من سدالك اي مدحو اكيهين وحندوني يا فافاهينا ديرا عباو سلمركانا وريالك اللي بدون qarax ismidaamiin ah oo sababay dhimashoii dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay xerada nacnac ee degmada wadajire gobolka banaadir qof isku soo xeray waxyaabaha qarxa ayaa waxa uu qarax la beegsaday dhalinyaro qoranaysay ciidanka sida goobjoogya u sheegeen qarxan ayaa waxa uu ka dhacay afaafka hore ee xerada nacnac saraakiil ka tirsan laamaan u sheegay in ugu yaraan qof ay geeriyoodeen halka tirintaas ka badanna ay dhaawacmeen sidoo kale qaar ka mid ah degmooyinka gobolka banaadir ayaa waxaa la sheegay inay ku dhaceen ilaaya afar hoobiye kuwaaso aan la ogeyn khasaarahooda ma jiro weli waxwarah oo ka soo baxay booliiska soomaaliya qaraxa ka dhaca xeranacna ay degmada wadajir iyo hoobiyeyaasha lagu weeraray qaar ka mid ah degmooyinka gobolka banaadir ayaa waxaay ku soo aadayaan xili sabtigii hore isgoyska zobe ay ka dhaceen qaraxyo khasaaro badan dhaliyey laba qarax oo isxigey ayaa ka dhacay magaalada caasimaba ah ee muqdiisho caawdan dhowr qaraxayo caawa waxaay ka dhaceen magaalada muqdisho kuwaasi oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan ilaa xilliga isgoyska dabka ee sayidka ilaa iyo shaqaalaha ayaa markaasi lagu kala cararay kadib markii qaraxyo la maqlay si rasmi ahna looma oga goobaha la bartilmaameedsaday marka laga reebo qaraxii koowaad ee caawo dhacay ilaa iyo hadda waxaa la ogyahay hal bartilmaameed oo qaraxii koowaada kaasi oo ka dhacaya fafka hore ee xero nacnac oo hadda loo bixiyey xerada janraal ah dhaga badan halkaasi oo lagu kqoreeyay dhallinyaro ku biirayso ciidanka xooga dalka qof naftiis haliga ah ayaa isku qarxiyay dhalinyarada ah oo safaf dhaardheer ugu jiray inay kqortaan ciidanka xooga dalka waxaana halkaasi ka dhashay khasaare culus inkastoo aanan si rasmi ah loo ogeyn tirada rasmiga magaalada ayaa waxaa ka jirta ah cabsi xoogan gaar ahaanna ah dhanka wadada aadamaka almukarama iyadoo ay jirto cabsi ah in kqharaxyo kale ay dhici karaan saacadaha soo socda ugu yaraan toban qof ayaa la sheegaya inay ku geeriyoodeen qaraxa xeronacnac welina ahlaamaha amniga wax faahfaahina kamaysan sow saarin khasaaraha qaraxyadaasi kka dhashay si rasmi ah irahda ee war rasmi ah oo kasoo baxay kooxda al-shabaab ayay ku sheegteen qaraxa xero nacnac oo ay ku tilmaameen howlgal guulaystay oo ay fuliyeen dagaalyahaano ka tirsan kooxda ilaa iyo hadda ma jira wax war o kasoo baxay dowlada federaalk ee soomaaliya kuna aadan qaraxyadan caaway ka dhacay magaalada caasimada ah ee muqdisho oo la sheegay inay gaarayeen ilaa iyo dabcanna saddex qarax tiro kasii badan ah way noqon karaan sabab la xiriirta in ilaa iyo hadda aana lahaynin wax faahfaahin oo ka yimid dhanka dowlada federaalk ee soomaaliya xusiid mudan in markaasi dabcan qaraxyadan ay kusoo aadayaan xilli magaalada caasimadda ah ee muqdisho ay la tiicayso sidoo kalena ay la dhutinayso dhaawacyadii ka dhashay labaatan iyo sagaalkii oktoobar ee qaraxyadii ka dhacay sgoy zobe ee magaalada muqdisho kuwaasi oo geystay khasaare iskugu jira kuwo dhimasho dhaawac يسوع كلام بربرب هانتي يدك يدو نمسولين تيك هل رح يدا سي شجن إن السماء دوانس لحساب تنربح أي شيء لا هي هذا وح طلاب أهلو مجد إن لحساب تنك وشاجير وزيرها حمزة عبدي بري وبركاسي هذا الكاسي كود كيني يعرب كلها لحساب تن يا كدلن دوره رح يدا سدعي أي شيء ما محمد سلات أجلس ما هي يدنا بتسو جدي يسرو دوان كخرين كأنيسة أي, أي شد دق waxa uu ka sheegay in qaraxyada siyoo siyooga waxaa dhanka kale xusid mudan in qaraxyadan ay kusoo aadayaan kadib hadal ka yimid ee wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda soomaaliya wasiir axmed fiqi xilligaasi ou sheegay in shacabka looga baahan yahay feejignaan dhabba sabab la xiriirta ah in xili walbo qaraxyo ay ka dhici karaan magaalada caasimada ah ee muqdisho sidaa darteedna shacabka muqdisho iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda kuwa safaaradaha dalalka dibadeeda ee markaasi ka howlgala muqdisho looga baahan yahay feejignaan dhabba si kastaba ha ahaatee sidaay qorayaan xilligan warbaahinada soomaaliya faahfaahina dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qaraxyadii آوي كدعي مجلة ده عزيمة ده هي مقدسه والله شيء جاي إنه إسكوسو حريق قف نفتيز هالجاء أو مركزي هذا بعنا مخرب نمادي إسكو خريحي حر الله شيء جاي إين مركزي إذا ما دولة ده جارهان إذا نكحو قدر كي يكسر نعيم واسدة ورب هنا كلا صماري لجسوا حجري عطبية كم إذا إذا نكخرن كايا هالكاسي اللي جوته بري وحين أبو نعيم اللي يرى لوان خرتي إذا نكحو قدر xubno ka mid ah laamaha amniga ayaa sheegay in qaraxa uu ka dhacay iridda laga galo xeradaah oo ay joogeen dhalinyaro rabay inay qortaan ciidanka halkaa weerar ka leh oo aana markaasi laga helay laamaha amniga ay sheegayaan in qarax uu ka dhacay gudaha xeradaasi oo lagu magacaabo xere nacnac si kastaba ha ahaatee

waxaana jira warar kala duwan oo sheegayo in dhaawacyo intaasi ka badan ay jiraan waxaa xusid mudan in qaraxaasi lala beegsaday aag ay ku sugnaayeen dhalinyar soomaaliyeed oo doonaya inay qortaan ciidanka qaranka soomaaliyeed al-shabaab ayaa markiiba sheegtay mas-uuliyadda weerarkan iyagoona sheegay inay qaadeen howlgal guulaystay tirada halkaasi ku dhimatay ee ilaaio hadda la xaqiijiyey waa dhallinyar soomaaliyeed u bixiy wadankan lafdhabartii bulshada dad soo kaceeya oo hamika lahaa in dalkan uu hagaago iyadoo xitaa laga yaabay in qaarkood ah ay markaasi da so marka ka yaraayeen da-da soddon sano jir welina aysan arkin soomaaliya oo nabada dadkeeduna is abakoon yihiin ama markaasi ay gacanta is haystaan dhisan oo horumar uu ka jiro oo waxay madaxa soo qaadeen iyadoo soomaaliya war xun laga sheegayo waxayna hadda dunida ka tageen iyadoo weli soomaaliya warkii xumaah ay madaxa lasoo qaadeen wuu weli ka taagan yahay si kastaba ha ahaatee qaraxyadan iyo beegsiyada ka dhacaye magaalada caasimada ahee muqdisho waxay kusoo aadayaan xili markaasi muqdisho iyo si guud dalkuba uu dagaal ka jiro dagaalkaasina uu ku baahay madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo markaasi sheegay in isaga iyo kooxda al-shabaab aysan dalkan ku wada sugnaan doonin muddo hal sana ah sidoo kalena uu sheegay in dagaalka ay la galeen kooxda lagu soo afjari doono muddo ka yeer hal sane waxaa xusid mudan in howlgalada ama dagaalada haatan ay ka socdaan qaar kamid ah gobolada soomaaliya sida galgaduud hiiraan baay bokool shabeelaha dhexe iyo meelo kaleoo soomaaliya kamid a ayeeshe mararka qaar ayuu dagaaladaani ku imaadaa dabcan gabaad amaba inay istaagaan waxaana xusid mudannah in maalmo kadib boorka dib looga jafo iyadoona inta badan meelaha uu ka istaagay ay kamid yihiin emaamulka hirshabeelle si gaarahna gobolka hiiraan amaba shabeellaha dhexe iyadoo mas-uuliyiinta halkaasi kusugan ay horboodayaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee soomaaliya si gaar ahna loo magacaabi karo xildhibaan sambolonche ayaa marar badan sheegaa in dagaalkan uu noqon doono midaana laga soo jeesan mar walbana ay markaasi afka aadin doonaan meesha ay ka jiraan kooxda al-shabaab si kastaba ha ahaatee madaxweynaha maamulka hirshabeelle cali guudlaawo xuseen ayaa waxa uu dhankiisa sheegay in kooxda al-shabaab laga xoreeyay deegaanka cali guduud ay dhibaato badanna ku hayeen bulshada ku dhaqan degmadaasi isagoona xusay in dadku ay markaasi ka qaadi jireen xoolo baada madaxweynaha ayaa tilmaamay in kooxdu ay markaasi dabcan cadow ku yihiin nolosha <muchas> ummada soomaalieed waa sida hadalka <muchas> udhigay dhowaanna laga saari doono deegaanada hirshabeelle madaxweynaha ayaa ugu baaqay shacabka ka barakacay masaajid caliguduud inay dib ugu soo laabtaan magaalada howlgaladuna lasii wadayo inta markaasi laga adkaanayo kooxda madaxweynaha ayaa sheegay in masjid caliguduud uu markaasi deegaan ahaan kooxda uga dhignaa amaba ay ka dhigeen dukaamo lagu ganacsada meelo masaajid a sidoo kalena dadka shacabka ay ka qaadi jiraan xoolo badan in markaasi dabcan ciidanka ammaanka aysan joojin joojin doonin howlgallada ay markaasi ka sameynayaan qaybo kamid ah soomaaliya si gaar ahna hiiraan galguduud shabeello dhexe iyo sidoo kale baay iyo bokool iyo qaybo kale oo soomaaliya kamid ah si kastaba ha ahaatee arinta ilaa iyo hadda laqarinayo xogtaasina dabcan ay tahay mid ku qarsoon dowladda laakiin ay heleen ihal lagu kalsoonaan karo oo dawladda ka agdhow ayaa waxay tahay in dhalinyartaan la sheegay in loo waday dalka masar soomaaliya wax faa'iida aysan usoo kordhin lahayn hayeeshee loogu faa'iideynayay ama dhallinyartaasi loo dirayo dalka masar si markaasi masar ay u intifaacsadaan iyo dalalkaleoo carab ah weli dowlada federaalk ee soomaaliya kamaysan hadlin dabcan qaraxan caawa lala beegsaday dhallinyartaasi iyo kuwo ka mid ahna ay ku dhinteen halka qaar badan oo ka mid ahna ay ku dhaawacmeen iyadoo ay xusid mudan tahay in dowladda federaalk ee soomaaliya dhallinyartan yoolki ay ka lahaad ay ahayd in loo qhaado dalka masar halkaasina la geeyo si halkaasi ay ugu sugnaadaan sidoo kalena ay u noqdaan ciidan loo cabiyo ammaanka dalka masar kasaaraha ayaa xilli kasta noqon kara mid sii kordhah amaa markaasi inta la filayo kasii badnaan karo sabab la xiriirta in markaasi ilaayo haddaysan jirin tirac iiman booliiska soomaaliyana afhayeenkoodaoo inta badan ka hadli jiray xaaladaha caynkana weli kamuusan hadlin dhaliyardan ayaa sidan kuu sheegaba qayb ka ahaa qorshaha ay soomaaliya ciidamadeeda ugu qorayaan dowlada masar iyo imaaraadka carabta lixdii bishii oktoobar ayaa arintana la bilaabay iyo qorida dhalinyartan sidaa markaasi ay tabiyeen ilo xog ogaal ah ama arintan ka waraayay kaasi oay qarinayso xogtooda madaxtooyada soomaaliya ee villa soomaaliya wasiirka gaashaandhigga soomaaliya ayaa maalmo ka hor la hadlay dhalinyaradan oo tiradooda la gaarsiiyey saddex kun oo askari wejigii koowaad iyadoo ay xusid mudan tahay in la sheegay wejiyada kale ee dhalinyartaan loo dirayo masar iyo dalal kaleoo carbeed ay markaasi dabcan wili faanoole fare kama qodlo tahay dhalinyaradan loo dirayo masar iyo dalal kale oo carbeed ayaa waxay kusoo aadaysaa xili madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud uu ku baahay in markaasi dagaal soomaaliya ay gelayso waa xilligii ugu baahi badnayda soomaaliya inay hesho dhallinyar loo carbiyo ammaanka dalka iyo dagaaladii uu ku baahay madaxweyne xasan sheekh maxamuud hayeeshee waa nasiib darro in dal kale loo qaadaya dhalinyartii soomaaliyeed ee dalkooda uu u baahnaa iyadoo markaasi xogta ah dhallinyartan la kharinayo sabab la xiriirta ah in ah madaxweynaha soomaaliya iyo sidoo kale

waxyaalaha inta badan alamurood waakamid taay maanta awaa dhegeysanayey nin islamarkaana ah taliye ociidamada howlgal ku jiradeegaaakadagalame mi wuxuu sheegay deegaanada inta badan ayka qabsaden kooxaa argixisaa al-habaab in markd mdaalaga absodagaaluhaco inmna la fiiriyo mlfasaoowhibatmesi loo fiiriyo

waxaan leeyahay somaliya howard in sha allah dhibkan man ka bixi doonaa oo maisantiin